waxay ku dhaartay in xamar ka tagayso hadaysan sharcigaas meel maray afka nool itaal baranbaro in calashan qofku maaratay qofku haddii wax uusan qaadi karira waa qaadaa ama wax uusan fuli karin yiraa waa fulinaa calashan waa dadku waa afka nool itaal baranbara la yiraahdaa horta sacdi yaasiin sharcigaas ma meel mari karto awoodna uma laha shacabkuna ma ogola baarlamaankuna iyada keliya ma ahan codkeedan ma aha waxuu sharci ku noqona waa inay baarlamaanka codka hesho baarlamaankuna ma baas garaynayo oo dad maarata nadiifaho ahludiinho wax yaqaano shacab soomaaliyeed matalaya waayo qiyam leh isuma quuraan inay sharci uga dhigaan waxyaaba noocaas laakiin horta waxaan jeclaan lahay haddaad fursad ii siiso inaan sharcigaas dad badana waxay aaminsan yihiin haddii hadda sharcigaas la baasgareeyo maxaa macnaahu sameynaa maxaa dhibaho ku jira waxaan la sheegay dad badana wax badan ku ogeyn horta inaad dadka u jilciyo oon fahamsiiyo sharcigaasi haddii horta ko wuxuu soo maray horta golihii xukuumadda uu soo maray waqtigii cali kheyr uu soo gudbo golaha xukuumadda soo maray baarlamaankana mas-uuliyiinta markaas joogtay dhulka la simay oo waad ogeydeen meeshay marsiyeen isaga iyo duulka xambaarsanayba hadda wuxuu taagan yahay baarlamaankii in mar kale lagu xudxuto oo mar kale si uun loo dhexgeliyo iyadoo maaragtay shaarar iyo shukumaan korka laga saaro oon wasaqda gudihiisa ku jirtaan dadka loo ifinayn ilaahay ma qadaro horta ma gudbaayo wuxuuna markaas uu baarlamaanka maro madaxweynuhu sixi uu sharci noqon laha markaas uu sharci noqdo marka dhibaatadii uu samaynaya rabaa dadkana wax yar u ifiyo qodobkaas haddii uu sharci noqdo oo madaxweynuhu uu saxiixo wuxuu xaq u yeelanaa ninka samaynaya qoomuluudnimada inuu magaalada guri ka kiraysto wuxuu rabana uu ku sameeyo boliiskana waardiyeeyaan wuxuu xaq u yeelanaa qofka uu yihahdo il xun uu fiiriyey in maxkamaduhu ay dhowr iyo toban sano iyo xabsi maaragtay uusan kasoo waqsan in candhadii u geliyaan wuxuu xaq u yeelanaa inuu wax alaala wixii uu doono oo ku sameeyo meeshaas naagta naag kale la soo shiidaan ay saas oo kale ay samayso oon qof shacabaho ka hadli karta iyo qof mas-uulo ilxun ku fiiri karta aysan jirin sababtoo ah sharci wadan ku leeyahay uu noqday baarlamaankii jooga ansixiyey madaxweynihii joogaa saxiixay waa sharci arkiibyada qaranka ku jira oo ligala dadku horta waxay ka gubanayan horta halkaas dadka fahamsano waa noocaas inta aan fahamsanin horta waxaa saas ugu caddeeyo waxaa kaloo rabay inaa wax yar ka taabto barnaamijkan inta badan qof caqli leh horta qaadi maayo oo dadka caqliga leh wax fahamsano marka horeba looma dhiibi karo waxaa loo dhiiba dad maaratay ama maangaaba ama maaratay fahamkooda hooseeyo ama aan awoodinba xataa inay maaragtay si fiican oo dadka xataa aan ka dhaadhici karin hadda blfiri waxay ku dhaaratay inay xamar ka tegayso haddaysan sharcigaas meel mari xaq ma u leedahay inay ku dhaarato awoodsa ma u leedahay iyadaa naftirkeeda sabab u noqotay inuusan fulin ilaahay fadligiis iyada naftirkeeda tallaabada ay qaaday ayaa hoos u dhigtay rajada ay ka qabtay inuu maaragtay fulo marka walaalow islaamo maqaalifooyin oo alliya rasuul cag ku taagay iyo kuwo maaragtay gaboobay oo odayaashii qabay intay wax ka waayeen maaragtay calashaan balaayad baarlamanka kusoo dhex tuurtay inay sharci anagoo aan cidna markaa ku xadgudbin waxaan jeclaan lahaa sida ay tahay inaad u qeexdo okay waa mahadsantaha horta ciddan kuma xadgudbaayo laakiin waxaan rabaa in waxaan sheegay calashaan dadku dad waayeela waayihiin dad waayeelan inay qabriga ilaahay u dhawaadaan ficnaad inay maaratay umadda ku kirkiraan waxaan maaratay munaasib ahayn ma aha midda kale calashan waxaan rabaa wax yar inaan ku laabto adoo aada u mahadsan qodobkaasi calashaan sharci soomaaliya kama dhex fulaayo sharcina kama noqonaayo gabadhaas walaashay waxaan dhihi lahay iyo gabdhaha kaloo soomaaliyeedba gabar kasta oo soomaali ah ama gabar kasta waxay kobar ku tahay oo dallad ay ku hoos jirta ah rag gabar dhibaata gaartay gabdhaha maaragtay hadday rabaan simbali inay ooyaan aad ay ugu fududahay misna haddii gabar soo oydo rag dhiiggiisa loo daadiyaa ragaa gabdhaha dallad u ahay ilaahay subxaana wa tacaala oo kobar uga dhigo maaragtay ay hoos joogta waa dhaleen way la dhasheen way u dhexeen gabar dhibaato loo geystay oo dhahaysa haba islaan heblo kaaliga soo gaar ama maaragtay ma jirto waxay ku ooyeysaa walaalkeedii abtigeedii adeerkeedii dadkii rag waayo waxay ku ooyeyso dhibaatada ugu badan oo qabaalada dhex mari jirta waxaas gabar loo geystay ahaa jirta markii nin la dilo iyo markii xoola dhacay waxaasoo dhan waxaa ka weynay markii gabar laga soo ooyeyo gabdhihii marka annaga meeshaas noogu jira in islaam dhaha annagaa idinka xigna annaga idinkaga dhow annagaa maaratay calashaan xuquuqdooda naqaana annagaa maaragtay sharcigii ilaahay subxaanah wa tacaala ahay uu usoo dejiyo oo kanka in lagu maamulo ugu talagalan ay dhahaan annagaa mid ka fiican keenayn soomaaliya wax ka soconaa ma aha qofkuna odsan waaqaac iyo wax meesha ka jira uusan la socon weligiis wuu lumaa
marka gabdhahaas waxaan dhihi lahaa maaragtay calashaan marada idinka dhacduurinkii maradii dhicashada magartay waxaa jirta laftirkeedu shuruuc badan oo dabcan la horgeeyey baarlamaanka hore soo laabtay sanadkan waxaan leeyahay wax badan baa iska bedeli doono waxaa laga yaabaa in golahu shuruuc badan ay meelmariyaan oo kii amniga ay markaa uu ka mid yahay waxyaaba badan marka maxaa kuu muuqda adiga ka siyaasi ahaan shuruucda qaarna waa qaar waddanka khatar ku ah oo hadda midkan laga hadlaa kor waa kanina sunaho qofka dalka dhan in la laqsiyo la rabo sharcina waa sharcigii sharaacdii calashan anagu kala dambeynta iyo calashan wada shaqeynta hay-adaha iyo ka dhexaysayo madaa waddanku u 30 sano burbursanay waa wixii ama layskula xiraya amay ku wada shaqeynaya amay ku kala aqoonsanayeen meelaha ay baartinar ka yihiin iyo meelaha ay u kala xiran marka kuwaas dhib ma leh wixii maaragtay ta baarlamaanka maro xukuumaddu ay soo maaskarayso madaxweynuhu uu saxiixo waddanka shuruucda waddan ka mid a dhib ma leh laakiin waxaa laga qaylinaya walaal waa khatartaana dadku ujeedaan. waxay ku dhaaratay inay xamar ka tegayso haddaysan sharcigaas meel mari afka nool itaal baranbaro in calashan qofku maaragtay qofku haddii wuxuuse qaadi kariyaa waa qaadaa ama wuxuuse fuli kari u yiraa waa fulinaa calashan waa dadku waa afka nool itaal baranbara la yihaahdaa horta sacdi iyo yaasiin sharcigaas ma meel mari karto awoodna uma laha shacabkuna ma ogola baarlamaankuna iyada keliya ma ahan codkeedana ma aha wuxuu sharci ku noqona waa inay baarlamaanka codka hesho baarlamaankuna ma baas garaynayo oo dad maaragtay nadiifaho ahludiinho waxyaqaano shacab soomaaliyeed matelaya waayo qiyam leh isuma quuraan inay sharci uga dhigaan waxyaaba noocaas laakiin horta waxaan jeclaan lahay haddaad fursad ii siiso inaan sharcigaas dad badana waxay aaminsan yihiin haddii hadda sharcigaas la baasgareeyo maxaa macnaahu sameynaa maxaa dhibaho ku jira waxaan la sheegay dad badana wax badan ku ogeyn horta inaad dadka u jilciyoon fahamsiiyo sharcigaasi haddii horta ko wuxuu soo maray horta golihii xukuumadda soo maray waqtigii cali kheyr uu soo gudbiyo golaha xukuumadda soo maray baarlamaankana mas-uuliyiintii markaas joogtay dhulka la simay oo waad ogeydeen meeshay marsiyeen isaga iyo duulka xambaarsanayba hadda wuxuu taagan yahay baarlamaankii in mar kale lagu xidxidto oo mar kale si uun loo dhexgeliyo iyadoo maaragtay shaarar iyo shukumaan korka laga saarahoon wasaqda gudihiisa ku jirtaan dadka loo ifinayn ilaahay ma qadaro horta ma gudbaayo wuxuuna markaas oo baarlamaanka maro madaxweynuhu saxiixo uu sharci noqon laha markaas uu sharci noqdo marka dhibaatadii uu samaynaya rabaa dadkana wax yar u ifiyo qodobkaas haddii uu sharci noqdo oo madaxweynuhu uu saxiixo wuxuu xaq u yeelanaa ninka samaynaya qoomuluudnimada inuu magaalada guri ka kiraysto wuxuu rabana uu ku sameeyo boliiskana waardiyeeyaan wuxuu xaq u yeelanaa qofka uu yihahdo il xun uu fiiriyey in maxkamaduhu ay 12 sano iyo xabsi maaragtay uusan ka soo baxsan in candhadii ugeliyaan wuxuu xaq u yeelanaa inuu wax alaala wixii uu doono uu ku sameeyo meeshaas naagta naag kale la soo shiidaan ay saas oo kale ay samayso oon qof shacabaho ka hadli karta iyo qof mas-uulo ilxun ku fiiri karta aysan jirin sababtoo ah sharci waddanku leeyahay uu noqday baarlamaankii jooga ansixiyey madaxweynihii joogaa saxiixay waa sharci arkiibyada qaranka ku jira oo ligala dadku horta waxay ka gubanayan horta halkaas dadka fahamsano waa noocaas inta aan fahamsanin horta waxaa insaas ugu caddeeyo waxaa kaloo rabo inaa wax yar ka taabto barnaamijkan inta badan qof caqli le horta qaadi maayo oo dadka caqliga leh wax fahamsano marka horeba looma dhiibi karo waxaa loo dhiibaa dad maaratay ama maan gaaba ama maaratay fahamkooda hooseeyo ama aan awoodinba xataa inay maaragtay si fiican oo dadka xataa aan ka dhaadhici karin hadda blfiri waxay ku dhaaratay inay xamar ka tegayso haddaysan sharcigaas meel mari xaq ma u leedahay inay ku dhaarato awoodsa ma u leedahay iyadaa naftirkeeda sabab u noqotay inuusan fulin ilaahay fadligiisa iyada naftirkeeda tallaabada ay qaaday ayaa hoos u dhigtay rajada ay ka qabtay inuu maaragtay fulo marka walaalow islaamo maqaalifooyin oo alliya rasuul cag ku taagay iyo kuwo maaragtay gaboobay oo odayaashii qabay inta wax ka waayeen maaragtay calashaan balaayo baarlamanka kusoo dhex tuurtay inay sharci aan cidna markaa ku xadgudbin waxaan jeclaan lahaa sida ay tahay inaad u qeexdo okay waa mahadsantaha horta ciddan kuma xadgudbaayo laakiin waxaan rabaa in waxaan sheegay calashaan dadku dad waayeela waayihiin dad waayeelan inay qabriga ilaahay u dhawaadaan ficnaad inay maaratay umadda ku kirkiraan waxaan maaratay munaasib ahayn ma aha midda kale calashan waxaan rabaa wax yar inaan ku laabto adoo aada u mahadsan
غضب كاسي علشان شرق الصومالية كما نحفل هايو شرقنا كما نقون هايو قبر داس ولا شيء وحن دهيل هاي إيا قبرها كالو صومالي يدبا قبر كستا أو صومالي أما قبر كستا وحي كبر كتا هاي أو دلد أي كوهوز جرتا أرق قبر نباتا قارتي قبرها ما أرتي هدي رمان سيمبلي إلي أويان آدي وفضوده مثلا هدي قبر سوء أويدو رق ديكي صلو داديا رجع قبلها دلاد أوه إله سبحانه وتعالى وكبر قدي ومارت أيه هوس جوكتا وادلين ويلدشين ويودحين قبر دبات اللوج يستيو ده إذا هبا إسلام هبلا كالي جسوع قار أو مارت مجرت وحيقو أيسا ولا الكدي أبتي كدي أدير كدي ضد كمان رجوا يحيقو أيسا دبات هذا أوج بدنو قبائل ده مرجست وحص قبر اللوج يستي هاجرت مركي نيل الدليل مركي حوالا دعاي وحصنا وحكوين مركي قبر لجسوع أيه قبلي مرك أنا ميرشس نوجر إن إسلام ده أنا قاعد كحكنا annaga idinka ka dhaw annaga ma arta calaashan een xuquuqdooda naqaana annaga ma arta sharciyiga ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay u soo dajiyo oo lagu maamulo ugu tala galan ay dhahan annaga mid ka fiican keenayn Soomaali wax ka socona ma aha qofkuna oo san waaqac iyo wax meesha ka jira uusan la socon waligiis uu luma marka gabdhahaas waxaan dhihi lahaa ma arta calaashan marada idinka dhacdo urinki maradii dhicsta magartay een waxa jirta laftirkeedu shuruuc badan oo dabcan lahorgay baarlamaanka oo soo laabtay sanadkan waxa leeyahay wax badan ba iska bedeli doono waxa laga yaabaa in goluhu shuruuc badan ay maal mariyaan oo key amniga ay marka uu kamid yahay waxyaabo marka maxaa ku muuqda adiga ka siyaasi ahaan shuruucda qaarna waa qaar wadanka qatar ku ah oo hadda midkan laga hadlaa kor waa kaniin sunho qofka la dalka dhan la laqsiin la rabo شرعنا وشرع شرع دي علشان أنا نقول أكو كلا دمين تي علشان وده شرعين تي هذا هي كده عزيز ودم هذا وده قصدا صنع بربر صناعي وأوح عمل لي سكول حرا يا أمي كوده شرعين يا أمي كوكلا قوم صناعيين ما لها أي بارتينر كيين يا مالها وكلا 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 حرا مركا كواس لب ماله وح مرتي تبع رمان كم مرة حكومة ده سو ماسكر سو ملحونه أو صحيح أو أظن كشروع وده كم ده لب ماله لكن وح لقى قيلنا ولا وقترتنا قترتنا ده تجيدنا